khaatumo waxaan u malaynayaa markii ay dadka deegaanku oo ay garaadadu ay u wada dhan yihiin ay fadhiisteen oo go'aan gaareen, dowladdu waxaan u malaynayaa mowqifkeedu waa cadda. Dowlad warkeed qoraal maxaa la jira war dowla warqadu ku yaallaa, waxaan u malaynayaa warqadda inaad ka akhrisay. Marka labaad, haddana waxaan filayaa mowqifka dowladda inaad warqadda ka akhrisay. Haddii aad leedahay ma state loo aqoonsado, isolo waa mahadsan yahay, dee waxa waaye waa Ethiopia ku xaraqsan yahay, intaan baase ka dhihi lahaa. Maxaan ku dhahaa arrinta khaatumo iyo outer state buu yiri khaatumo. Horta waxaad ogaataa dowladdu, dowladda Soomaaliyeed dadko dhan bay, dadka Soomaaliyeed oo dhan bay dowlad u tahay. Waxay ixtiraamaysaa dadka Soomaaliyeed oo dhan, waxay ilaalinaysaa duruufaha kala duwan ee dadka Soomaaliyeed oo dhan ayay ilaalinaysaa. Khaatumo waxaan u malaynayaa markii ay dadka deegaanku oo ay garaadadu ay u wada dhan yihiin ay fadhiisteen oo go'aan gaareen, dowladdu waxaan u malaynayaa mowqifkeedu waa cadda. Dowlad warkeed qoraal maxaa la jira war dowla warqadu ku yaallaa, waxaan u malaynayaa warqadda inaad ka akhrisay. Marka labaad, haddana waxaan filayaa mowqifka dowladda inaad warqadda ka akhrisay. Haddii aad leedahay ma state loo aqoonsado, state-ka haddasi wuxuu u baahan yahay, waad ogtahay oo conditions uu leeyahay iyo tallaabooyin ayuu u baahan yahay laga rabo inay ay maraan dadka deegaankuna ay ka wada tashadaan. Marka geedi socodkaas ayagaa iskale, laakiin annagu intii nooga ekayd ee ahayd in ay ayagu ay markii horeba ay ku dhawaaqeen, waxa ay ku dhawaaqdeen waa u aqoonsanay, waan u aqoonsanahay, waana kala shaqeynaa. Laakiin waxa waaye wixii intaa ka soo haray waxa waaye dadka deegaanka ay u taalaa.